نور على مر الزمان تألق. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. فصل: علامات البلوغ ثلاث: تمام 15 سنة في الذكر والأنثى، والاحتلام في الذكر والأنثى ل9 سنين، والحيض في الأنثى ل9 سنين. ودرسي دينك أن أكبرنا من علم الفقه قرأهان كتابك سفينة النجاة، وأنا درسي بالسدحات وكمل كتابك الدروس تيسي. فصل كان wuxuu ku saabsan yahay khangaarka astaamihiisa iyo calaamooyinkiisa. musanifka sheekh Salim raximahullah bacdama uu ka soo hadlay arkaan al-islaam iyo arkaan al-iimaan baa wuxuu rabaa haddana inuu ka hadlo calaamaatul buluuq. sababta waxa weeyaan qofka laga rabo islaamka arkaantiisa iyo iimaanka arkaantiisa waa qofka mukallafka ah. qofka mukallafkana waa qofka baaliqa ah oo qaangaarka ah oo caaqilka ah oo xawaastiisu la helsan yahay, dacwada islaamkana ay gaartay. haddii qofka uusan baaliq ahayn, qaangaar uusan ahayn, oo sabi uu yahay, mukallaf ma aha. haddii qofka uusan caaqil ahayn oo majnuun uu yahayna mukallaf ma aha. haddii qofka xawaastiisii aan la helsanayn, dareemihiisa oo indhaha uusan wax ka arkaynin, dhegaha uusan wax ka maqlaynin, oo saasoo kale uu yahay mukallaf ma aha. haddii qofka dacwada aysan gaarinna mukallaf ma aha. mukallafka marka waa qofka ilaahay la hadlay subxaanahu wa tacaala, oo ilaahay la khidaabay, oo ilaahay uu yidhi ifcal walaa tafcal, waxaasi sameey, waxaasna ha sameyn. waxaasi waajib bay kugu yihiin, kama tegi kartid. haddaad ka tagto waxaad noqonaysaa dembiile. waxaasna xaaraan bay kaa yihiin oo ma samayn kartid. haddaad samaysidna waxaad noqonaysaa dembiile. wixii wanaag aad samaysatidna waa lagu qorayaa, wixii xumaan aad samaysatidna waa lagu qorayaa. waxaadna ku mudanaysaa ganaax iyo ciqaab. qofka ilaahay sidaas uu yidhi waxaa la yidhaahdaa mukallaf la yidhaahda. idan marka takliifka ama mukallafnimada shuruudadeeda waxaa ka mid ah buluuq, qaangaar baa ka mid ah. qaangaarku marka astaamihiisa maxay? goormaa la dhihi karaa hebel wuu qaangaaray? waxaa waajib ku ah khidaabka ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu u hoggaansamo. wixii ilaahay yidhi sameey inuu sameeyo, wixii ilaahay yidhi ka fogowna inuu ka fogaadaa waajib ku ah. goormaa la dhahayo? waa markuu qaangaaro. qaangaarka marka astaamihiisa in la barto waa qodob muhim ah. saas daraaddeed baa arkaan alislaam iyo arkaan aliimaan markuu ka hadlay ayuu calaamaatulbuluuq ka hadlay. ilaa waxa laga hadli doono oo salaadii iyo soomkii iyo arrimahaas qofkay ku waajibayaan waa qofka qaangaarka ah. calaamaatulbuluuqi, qaangaarka astaamihiisa 3 waaye. tamaamu 15 15 taam naqashadoodii waa sanatan min sanatin oo sana ah, fi dakari labka dhexdiina ay ku taam naqdaan, iyo wal unthaa dhediga dhexdiina ay ku taam naqdaan. walixtilaamu ayil imnaa'u manidejin waay. ixtilaamkaasoo fi dakari labka dhexdii ahaada, iyo wal unthaa dhediga dhexdii ahaada. ixtilaamkaasoo ل9 siniina sanayaal 9 ah u sugnaaday.
والحيض عادة حيضكو في الأنثى ددق دحدي أهاد حيضكو ل9 سنين سنيال سقالا أصبنا غير علامات البلوغ خانقار كأستامهيسة 3 وايو qofka marka la leeyahay astaamihii qaangaarka lagu helay astaamahaasi waa 3daas marka wiilasha iyo gabdhaha labo way wadaagaan halne waxa la kale naqanayaan gabdhaha calaamada ugu horeysa waxa weeyaan tamaamu 15 sanatan fi dhakari wal unfa 15 sano inay wiilka u taam noqoto gabadhana sidaasoo kale 15 sano inay u taam noqoto hadduu wiilka 15 sano gaaro gabadhana 15 sano haddii ay gaarto macnaheedu waxa weeyaan inay qaangaareen wiilka iyo gabadhaas 15 sano laga hadlaayana waa 15 sano oo qamari ah oo weliba taxdiid ah bishaan dhalanayso dhamaanaysa lagu xisaabtamaya sanadka marka 12 bil weeyaan 6 kamid ahna 29 bay ku dhamaadaan 6 kamid ahna 30 bay ku dhamaadaan muayyanna ma taariikha hijriga saasa loo xisaaba bil hiblaayo iyo bil hiblaayo 29 ay ku dhamaadaan kuwaasna 30 ay ku dhamaadaan wax la dhahayo ma ayagoon muayyan ahayn 29 ay ku dhamaadaan 30 bay ku dhamaadaan sanadka saas waa 15 sano oo sanad walba saas loo tirina oo taxdiidi ah oo hal maalin aysan ka dhineen taariikhda ay dhasheen markii laga soo bilaabo waqtiga waa in 15 sano ay u taam noqotaa waxba aysan ooga harsaneen markaas waxa la leeyahay waa qaangaar wiilkan ama gabadhan waa qaangaar maxaa u daliila 15 sano ee lagu qaangaaray waxaa u daliila adilla aad u fara badan waxa kamid ah xadiiskii ibn Hibban oo bisanadin saxiixin uu ku soo saaray ala shardi shaykhayn min xadiisi Abdullah ibn Umar radiyallahu anhuma Abdullah ibn Umar wuxuu yiri uriltu ala rasuulillahi sallallahu alayhi wa sallama ilaahi rasuulkiisa le bandhigay oo leegeeyay وأنا ابن 14 سنة أنا أو 14 سنة جرو سئو جهاد كإيجا قبليو والد كيبا رسول إيجي عليه الصلاة والسلام 14 جربنا فلم يجزني رسولك موصا ابن بوير جهاد كإنا كقبلو ولم يرني إما أركن رسولك بلغت إنا كان جاري 14 جربنا ثم عرضت عليه هذا رسولك بالإيجي ولا ابن دقي وأنا ابن 15 سنة أنا وشنع توانجرأ فأجازني رسولك وإي ابن بوجهات كأنك كتبكلو حديث كاسات الصنع يشنع توانسنا إن لقوك أنقارا عمر بن عبد العزيز الإمام العادل أصيغنا سيدا صور حكمين جري حديث كالو أنس بن مالك لقورينا ينا أصيغنا سيدا صوت صنايايو وحو النبي عليه الصلاة والسلام إذا استكمل المولود 15 سنة كان لدلي 15 سنة هدوب وحيو كتب ما له وما عليه وحالو قرايا وحي أصيغا السقناضي ووناقا وما عليه واحد دشي ساها وحمان أهوى الله قرايا وقيمت عليه الحدود حدودنا ولا جاء حدودنا يستهدوا وحضر كل وانين بالغ ولا لا حسابتما يا ولا حدا يا معناها صاصو الدلة داس بتصين السشان 12 سنة إن لقوا قانقارا سيدا صينا علماء الإسلام كأي بدنيهم إمام مالك بأسيق مسألة راس خلاف كم وجيي أو نهاية 12 سنة لقوا قانقارا لكن مذاهبته intooda kale iyo culimada intooda kale waxay isla ogol yihiin 15 sano in lagu qaangaarayo qodobka marka waa qodobka koowaad qodobka labaad waxa weeyaan al-ihtilaam ihtilaamku
waxaa la yidhaahdaa asal ahaan qofka asagoo hurdaayo inuu riyoodo oo manaamka uu ku ah isagoo falgal samaynayo jimaaca isagoo samaynayo inuu manaamka ku ah laakiin hadda waxaa loo jeedaa macno kaloo khaas baa loo jeedaayo macnaha hadda loo jeedo waxa weeyaan ayil imnaa mani dejin qofka inay mani ka imaato unbaa loo jeedaa ay biyaha ku soo dhacaan ay biyo ka yimaadaan asagoo hurdaaya ha ka yimaadaano ama asagoo soo jeeda ha ka yimaadaano farqi male waa isku mid mar hadduu qofka ixtilaamo uu mani dejiyo wiil ha noqdo ama gabar ha noqdo da'diisana ay gaartay 9 sano 9 sano hadduu wiilka gaaro uuna mani dejiyo waa qaangaaray gabadha 9 sano hadday gaarto ay mani dejiso ayaduna way qaangaartay 9 sano ayagoon gaarin hadday mani dejiyaan ma qaangaarin 9 sano ugu yar da'da oo haddii ay ku ixtilaamaan la xukminayo in ay qaangaareen ixtilaamka marka mani dejinta in lagu qaangaaraya ayadana adillo badan baa ku soo aroortay ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi waidaa balaga alatfaalu minkum alxuluma falyasta'dinuu carruurta oo idinka xaggiina ka ahaadeen mani dejin hadday gaaraan guriga markay idin soo galayaan fasaxa idin weydiiyaan amar la'aan aysan iska soo galin mar hadday iyagu ay janaabo gaareen marka wuxuu ilaahay amray isti'daan buu amray mar hadday ixtilaamaan taas marka macnaheeda waxa weeyaan inay qaangaareen sidoo kale ilaahay wuxuu yidhi waqtaluu lyataama xataa idaa balaguu nikaax agoonta imtixaama markay nikaax ay gaaraan nikaax markay gaaraan maxaa laga wadaa waa kinaayatun can ahliyati aljimaac jimaaca inay ahal u noqdeen baa laga kinaayoonaya jimaac hadday ahal u noqdaanna macnaheeda waxa weeyaan inay biyi dejinayaan inzaalkii baa loo jeedaa kinaayadaas oo jimaaca ahliyadiisa laga kinaayoonayo sidoo kale nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi laa yutma bacda ixtilaamin agoonnimo ma jirto mani dejin bacdigeeda ila yatiim waxaa la yidhaahdaa sagiir oon aabba lahayn baa la yidhaahdaa kolka hadduu ixtilaamo uu mani dejiyo waa qaangaaray agoonnimo waa ka baxay laa yutma bacda ixtilaamin way badan tahay ixtilaamka in lagu qaangaaraya adilada ku soo aroortay sidoo kale nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi ghuslu yowmi aljumucati waajibun calaa kulli muxtalimin buu yidhi jumcada maalinteeda in lasoo quwaysto waa sunno mu'akad ah calaa kulli muxtalimin qof walba oo mani dejiyey ayuuna maxaan idhaahdaa ghusligaasi sunno mu'akad uu u yahay oo kale ayib mucaadi bni jabal markuu yeman u diraayay nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi khud min kulli xaalimin diinaara qof walboo mani dejiyey ka qaad 1 diinaar jizyada markuu ka hadlaayay nabiga calayhi salaatu wasalaam nusuustaasoo dhan markaa waxay tilmaamayaan ixtilaamka in lagu qaangaarayo waa koo xadiid kale cali iyo cumar laga warinayo abu daawuud iyo axmed iyo xaakimna ay soo saareen waa kii lahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam rufica alqalamu can 3 qalamka 3ba waa laga kor yeelay 3 wax lagama qoro waxaa xadiidkaa ku jirtay wacan isabiy xataa yaxtalima sabiga qalamka waa laga kor yeelay ilaa uu ka ixtilaamo oo uu ka mani dejiyo ayib qodobka marka waa qodob asagana maxaan idhaahdaaye muhim ah 9 sano marka oo hadda oo in lagu ixtilaamo la yidhi arrintaas waxaa la yidhi ee 9 sana waa arrin marka istiqri lagu ogaaday tatabuc markii la sameeyey oo dabagal la sameeyey baa la ogaaday da'da ugu yar oo dadku ay ku mani dejin karaan 9 sano inay tahay gabdhaha iyo wiilasha wax walba oo sharciga uusan laabid u sameynin
iyo luqada aysan daabit u sameynin waxaa loogu laabanayaa curfiga caadadiiya marka waxay noqotay markii baxthi la sameeyey wakhtiga ay suuragal tahay gabdhaha iyo wiilasha inay mani dejiyaan oo ugu yar 9 sano inay tahay طيب masalada marka ayadana waa ka qodobka saddexaad wal hayd fil untha li 9 siniin waa caadada dhiiga dumarka ku dhaco gabadhu haddii ay caado ku dhacdo ayadoo 9 sanana gaartay waxaa la leeyahay gabadhaas mar hadday 9 sano gaartay caadana ay ku dhacday ayaduna way qaan gaartay baa la leeyahay in marka xeelka lagu qaan gaarayo adilada ku soo aroortay way badanta waxaa kamid ah xadiiskii Abu Daawud min xadiisi Aisha radhiyallahu anha nabiga calayhi salaatu wasalaam Asmaa binti Abi Bakr baa wuxuu ku yiri inna almar'ata idha balagat almahiida naagtu xeelka zamankiisa hadday gaarto laa yasluxu an yuraa minha ila hada wa hada ma suubano in xaggeedii laga arko ilaa haadaa kan maahane oo wejiga ah iyo wahaadaa kan maahane oo kafeenka ah waa in jirkeeda intiisa kale ay asturataa ilaa wejiga iyo kafeenka maaha idaa balagat almaxiida yacni mar haddii xeelka zamankiisa ay gaartay waa kaan gaartay waxaa la mid ah xadiidkii abi daawuud iyo tirmidi iyo ibnu maaja iyo ibnu khusayma iyo ibnu xibbaan iyo xaakim ba ay wariyeen min xadiisi caaisha radiyallahu anha waxay tiri nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi laa yaqbalu llaahu salaata xaa'idin ilaa bishimaarin ilaahay aqbali maayo mid xeel gaartay oo bimacnaa qaan gaartay mid xeel gaartay salaadeed ilaahay aqbali maayo ilaa bishimaarin hagoog maahane inay madaxa daboolato maaha ayib ayaduna waqtiga ugu macquulsan oo ku xeeli karto 9 sano inuu yahay waa wax lagu ogaaday istiqraaha lagu ogaaday 9keeda sano marka haddii ay wax yar ka dhiman yihiin oo weli 9 sano aysan gaarin 9ka sano taxdiid ma ahan waa taqriib qodobkan dambe yacni wax ma dhibo haddii 9 sano maalimo ay oga hadsan yihiin maalimahaasoo ah maalimo aan ka badnayn 16 beri macnaha taariikhdii gabadhan ay dhalatay markii laga soo bilaabo 9 sano weli uma taamnaqanin maalimo ayaa ooga harsan maalimahaasna waa wax ka yar 16 beri 16 beri wax ka yar baa 9keeda sano ooga dhiman saas hadday tahay xataa waa la xukminayaa inay qaangaarto laakiin 16 beri iyo wax ka sii badan hadday 9ka sano ooga dhiman yihiin ma qaangaarin xataa hadduu dhiig ku dhaco dhiigaas damu fasaad waaye damul xeel ma aha laanna 16 beri waa zaman oo xeel iyo duhur aan u waasac naqanaynin 16 beri wax ka badan xeelka ma ogtahay muddadiisa waa arki doonaa meesha ugu badan 15 beri waa idan marka meesha ugu yarna yoom waliil waa idan marka zaman oo xeel iyo duhur aan u waasac naqanaynin waaye 16 beri wax ka yar marka 16 beri wax ka yar haddii 9keeda sano uu ka dhiman yahay dhib ma lahan waa qaangaartay laakiin ka badan hadduu 9keeda sano ka dhiman yahay weli ma aysan qaangaarin saddexdan calaamo uu hadda noo sheegay labada hore 15 sano iyo ixtilaamka gabdhaha iyo wiilasha way wadaagaan xeelkana waa wax u gaaraa gabdhaha u gaara qodob marka waxaa jiro oo quseeya ilmaha gaalada ayagana inay qaangaareen lagu xukminayo qodobkaas waxaa weeyaan tinta hoose inay u soo dhalato caanadii inay u soo dhalato ilaa maadaama ilmaha gaalada aan la garanaynin da'doodii inay qaangaareen waxaa lagu xukminayaa tinta hoose inay u soo dhalato xadiidkii oo cadiyatul quradi ayaa tusinayo maalintii reer bani qurayda la xukmiyey raggoodii qaangaaray in la laayo dumarkoodii iyo carruurtoodana la iska daayo wuxuu nabiga amar ku bixiyey marka
qof walboo tinta hoos aysan u soo dhalanin in liska daayo oo caruurnimadiisa la xugmiyo kii ay tinta u soo dhalatayna in la dilo oo sidaa lagu xugmiyo inuu qaangaaray oo kale awlaadul kufaar marka ayaga qodobkaas ayaa maxaan idhaahdaa uu weheliyo qodobadan hadda tilmaanay xamligoo kale gabadha haddii uur lagu arko xamliga ka mid ma aha min calaamaati albuluuq ka mid ma aha bal wuxuu calaamo u yahay xamliga ka hor inay qaangaartay oo ixtilaam ay ku qaangaartay ilaa qofaan ixtilaam ku qaangaarin uur ma yeelanayso marka xamligan ka horayba qaangaartay ba ixtilaamayna ku qaangaartay taasuu xamliga tusinaya maahane asiga calaamaadka ka mid ma aha ayib inta marka hadda nusuusta iyo adilada ay ku soo orortay intaas waa muctabar ma ahan in jirkeeda uu qurxoon yahay oo kale gabadha ama inay naaso u soo baxeen oo kale laguma xukminayo waxyaalahaas inay qaangaarto ama asiga wiilka inuu codkiisa weynaaday oo kale ama kilkilihiisa raa'ixa kariiha inay ka soo daahirayaan oo kale waxyaalahaas wax adilo sharci ay ku soo orortay ma inta adilada sharciga ay ku soo orortay oo buluuqa lagu xukminayo waa inta hadda uu sheekha noo sheegay qofka marka calaamooyinka mid ka mid ah haddii laga helo waa qaangaaray waxaa waajib ku ah marka inuu la yimaado waxyaalaha waajibaadka ah waxyaalaha nabaahidina inuu ka fogaado dhibaato walba uu geystana waa lala xisaabtamayaa hadduu zinaysto hadduu waxado hadduu dhibaato kala geysto waa la xadayaa oo xadkii sharciga unbaa lagu qaadayaa waxaa la leeyahay qofkani waa qof qaangaaray inta marka ilmaha aysan qaangaarin sinna tamyiis markay soo gaaraan 7 sano markay gaaraan ayna wax kala soocaan xilligaasoo kale in la baro waxyaalaha waajibaadka ah waxyaalaha muxaramaadkana lagala hadlo la tarbiyeeyo markay qaangaarayaan ayagoo u diyaarsan waajibaadkii inay la yimaadaan muxaramaadkana inay ka fogaadaan waalidiinta taasaa laga rabaa inay ka shaqeeyaan oo waajib saaran weeyaan inay baraan carruurtooda waxyaalaha waajibaadka ah waxaa muhiim ah ardada intay dugsiga dhiganayaan mucallimiinta dugsiga qur'aanka inay ilmaha baraan waxyaalaha waajibaadka ah ardayga markuu mutakharrij noqonayo oo dugsiga ka qalan jabinayo asagoo cilmul xaalka yaqaano inuu dugsiga ka baxaa fiican cilmul xaalka asagoo yaqaano inuu dugsiga ka baxo way ku filan tahay maalinta arbacada kale ama maalinta isniinta kale duruus ku saabsan cilmul xaalka in ardada la siiyo waa qodob muhiim ah faslun hada kan fasilun kay wax kala saari waa fasalkan wuxuu u fasal yahay tahaaradii ayuu u fasal yahay wuxuu ka hadlayaa qaasatan istinjihi ayuu ka hadlayaa istinjuhu wuxuu leeyahay 3 kayfiyo dhagax keligii in lagu istinjeysto xataa ayadoo biyo la heli karo waa qodobka labaadna waxa weeyaan biyo keligii in lagu istinjeysto dhagaxa la iska daayo waa qodobka saddexaadna waxa weeyaan in labadooda la jamciyo inta marka hore dhagxaan lagu istinjeysto haddana biyihii la raaciyo 3daa kayfiyo kayfiyada ugu fiican oo ugu fadliga badan waxa weeyaan in la jamciyo dhagxaanta iyo biyaha in la jamciyo in marka hore dhagxaantii lagu istinjeysto kadibna biyaha la raaciyo waana qodobka ahlu quba ilaahay uu ku ammaanay subxaanahu wa tacaala in allaha yuxibu altawaabiin wa yuxibu almutatahiriin baa ayaga ku soo degatay ilaahay dadka toobadkeenida badan iyo dadka istatahira ilaahay wuu jecel yahay markaasuu nabiga weydiiyey ilaahay saasuu idinku ammaanay maxaad samaysaan markaasaa waxay yidhaahdeen annaga markaan istinjeysanayno marka hore dhagxaan baan ku istinjeysanaa kadibna biyo ayaan raacinaa sidaasay yidhaahdeen marka jamaca baa ugu fadli badan haddii biyaha ama dhagxaanta mid lagu gaabsanayana waxaa fadli badan in biyo lagu gaabsadaa fadli badan lanna biyaha waxa weeyaan najaasada ceenteedana wuu zuulinayaa raadkeedana wuu zuulinayaa laakiin dhagaxa ceentuu zuulinayaa mooyaane raadka ma zuulinayo qodobka hadda uu sheekha ka hadli doono waxa weeyaan
markii la rabo in dhagxaanta lagu gaabsado oo biyahaba la iska daayo xataa iyadoo la heli karo biyaha way bannaan tahay dhagxaanta in lagu gaabsado laakiin waxaa la shardinayaa shuruud 8 shardi buu hadda asiga noo sheegay 8daas shardi markii la helo bay sax tahay istinjaha dhagxaanta lagu istinjeysto oo biyahana laga kaaftoomi karaa 8 shardi haddii la helo istinjaha marka wuxuu ka bilaabtaa tahaarada waxaa iska munaasib ah tahaaradu waxay leedahay maqaasid waxay leedahay wasaa'il waxay leedahay wasaa'ilul wasaa'il wax la yidhaahdo maqaasidu tahaarada maqaasideed marka aad la leeyahay hebel tahaaradii buu dul taagan yahay maqsadkii iyo meeshii uu damacsanaa wuu soo gaaray oo tahaaradii uu ka soo gaaray oo tahaaradii uu dul taagan yahay marka la leeyahay waa 4 qodob markuu ku guulaysto maqaasidu tahaara waa 4 qodobka koowaad waxa weeyaan alwudu waysaqaad haddaad waysa qaadato waxaad dul istaagtay tahaaradii maqsadkeedii wax ku dhiman oo tahaara ma jiraan salaadii u baad dukanaysa tahaaro waad qabtaa maqsadkii waa dul taaganta kan labaad waxa weeyaan al-ghusl quways haddii aad janaawato oo janaawadii aad ka quwaysato tahaaradii maqsadkeedii waa dul taagan tahay haddana kan saddexaad waxa weeyaan at-tayammum haddii asbaabu tayammum laga helo tayammumaysato tahaaradii maqsadkeeda dul taaganta wax tahaarada kaaga dhiman ma jiro qodobka xigana waxa weeyaan izaalatu najaaso oo la iska zuuliyo dharkaaga ama jirkaaga haddaad najaasadii ka zuuliso maqsadkii tahaarada waa dul taagan tahay maqaasidu tahaara haddii lagu weydiiyo 4taas waay alwudu waalghusl waatayammum wa izaalatu najaasa maqaasidaas 4ta ah waxay leeyihiin wasaa'il waxyaalo lagu gaaro maqaasidaas lama gaari karo allahumma wasaa'isha in la helo maahan wasaa'isha iyaguna 4 waaye wasaa'ilu tahaara leeyahay kow almaa'u biyawa لأن markaad rabto inaad wayso qaadato ama aad rabto inaad quwaysato waxa aad ku quwaysanaysid ama aad ku wayso qaadanaysid waa biyo wuduu'i oo maqsad ka ahaa iyo ghusligii oo maqsad ka ahaa waxaad ku gaaraysid waa biyo ka labaad waxa weeyaan at-turaab waa caro waa ciid markaad rabto inaad tayammumaysato tayammumkii waa maqsad waxaad ku gaaraysaa marka turaab ila waxa aad ku tayammumaysanaysid waa turaab kan saddexaad waxa weeyaan alxajaru alladii yani xajaru listinjaa dhagaxa lagu istinjaysanayo waana meeshaan usoo socono dhagaxa lagu istinjaysanayo ila najaasadii buu asiga kaa rafcinaya izaalatu najaasa aa ku soo xasilayso dhagaxa wuxuu ka mid yahay marka وسائل الطهارة كمده طهارة لغارايا قضبك أفراد وحويان الدابق بختك مقار كيسا ونجاس لكن هذه لم يقديه طاهر بو مكان شيء مركا الدابقة أو جلد الميتها مقدينايو أو كفو جنايو مقار كفضولات دي كفو جنايو دابقة أسيقنا وحويان وسائل الطهارة والطهارة دي أمبا لغو غارا waxaa jirto wasaa'isha naftarko waxyaalo lagu sii gaaro waxaana la yiraahdaa wasaa'ilul wasaa'il baa la yiraahdaa laba waaye ayagana wasaa'ilul wasaa'il waxa weeyaan al-ijtihaad laba weel baa halkan yaalaan oo biyo ay ku jiraan midna waa mutanajjis midna waa taahir labadii baad ku ijtihaaday mid baad qaadatay oo tahaara ahaan aad u isticmaashay ijtihaadkan oo aad biyihii ku gaartay waxaa la yidhaahdaa wasaa'ilul wasaa'il ijtihaadka waa wasiilo biyihii aad ku gaartay biyahana waa wasiilo kale wuduu'ii iyo qusligii baad ku sii gaaraysaa
وسائل الوسائل بالغة واكو إيو والأواني ويلش بيها الله استعمالها وحي أباهين ويلل لغو استعمال إذا مركا بيها هبدا لغا استعمال ما يويلو أباهين ويل كاس ووصيله وحالغو غارايا بيها لغو غارايا بيها أصغنا ووصيله وحالغو غارايا مقصد كي وضوئي أما مصلقي بالغو غارايا وسائل الوسائل بالغة مركا حجر الاستنجاء وكمد يهي وسائل الطهارة يكمد يهي طهارة مركا وسائل إذا نوب بالله فصل هذا كان فاصل كي وحكى لصاروا شروط إجزاء الحجر نجح جديديسا شروطه 8 سديد واي أن يكون استنجيه إنه أهادوا ب3 أحجار نجحيال 6 عقبدور وأن ينقي مستنجى به إنه طهيريوا المحل بوسك إنه طهيريوا وألا يجف النجس نجس كإنه سن إنجين ولا ينتقل النجس كإنه سن غرغورين ولا يضرأ إنه سن سودرين عليه محل كدشيس آخر متكلا إنه سن كسودرين ولا يجاوز نجس كإنه سن سوغد بن صفحته مستنجق بريديسا إيو وحشفته مستنجق قدنين كيسيوا ولا يصيبه إنه سن أسيبين محلكي ماء بيو إنه سن أسيبين وأن تكون الأحجار نكحانتون إني أهادان طاهرة قوة طاهرة إني أهادان بل إنتان إيه شروط إجزاء الحجر نجح جديد شروطه 8 سديد سديد الشرط هدي له لو نجح وجودا يا استنجاء waxaa dhagaxa la macno qabo wax walbo oo najaasada fojinayo oo shaqada dhagaxa uu qabanayo kala qabanayo suuf han naqdo ama geed han naqdo ama tiish han naqdo wax walbo ama good mara han naqato oo dhagaxa sidoo najaasada u zuulinayo oo kala najaasada u zuulinayo macna al-hajab wa asagana qaba waa lagu istinjeysan kara shuruudada marka waa 8 سديدا شرط انت ندخلين استنجاها وحوليه هي اركان او افر او مهم ان لا اوغادو ركنك كواد وحويان مستنجيغا وهو الشخص وقفك استنجيسانا اديغا استنجيسانا يا مستنجبا ركنك لباد وحويان مستنجن منه حقي سمد لغا استنجيسانا مستنجن منه وحويان الخارج النجس الملوث وحصاب بحي او نجاسة او محلك قويي او ملوث او محلك قويي با مستنجن منه ليلة هذا حقي سمد لغا استنجيسانا نجاسة قويا او ميشا كتمت او لغا استنجيسانا يا مستنجن منه لغو مقاعبا ركنك أفراد مستنجم فيه ماشى الله استنجينا وامحي وهو القبول أو الدبور وقبولك أما الدبرك ويا ماشى الله استنجينا ركنك أفراد وحويا مستنجم به وحلو استنجيسنا وامحي الماء أو الحجر وبيو أما وطيح وحلو استنجيسنا أما وحي طيح لا معنى قبو طيب استنجاها مركا وحوليه هي الأحكام الخمسة أحكام أو الشنعة أيوليه هي استنجاها أو كدور السنس الوجوه حكم ككواد وحويان واجب واستنجاها مرغوحون قضاء واجب وقورما وحصاب بحي oo qubulka ama duburka ka soo baxay hadayhiin wax najaasa oo hadana qooyan oo meesha qooyay ida kana al-kharij najisan mulawithan hadu yahay inaad istinjeysato waa waajib najaasa qooyan haday ka imaato istinjaha waa waajib
حكم كلابات وحويان الندب مرنا استنجاها وحو نقضا الصنع قرما خارج كهدوية هي النجاسة on ملوث اهان on قوينين on نشا ان قوين معنا مثلا كبعرة يابسة صحراء قل الشيء صحراء قل الشيء هذا ماشا كايمات on ملوث اهان on ماشا قوينين با وح أذيك oo qoyan u san la jirin haday wuxuu yihiin istinjaaha sunna way waajib ma waako iyo mani haday soo baxdo kale manidu ma ogtahay in laga istinjeysto waajib ma waa iska sunno ayadoo dad waajib way yiraahdeen ba jiraan khilaafkoodii laga baxay alwujubu an-nadbu law marna istinjaaha wuxuu naqanayaa muharram mid la xarimay ba xaraam buu naqanayaa marka uu xaraam naqanayo laba suuro waa muharram ma'a siha asagoo la xarimay oo hadana ansaxay kal istinjaa'i bil maghsubi wala la soo booliyay in lagu istinjeysto biyo aad soo dhacday dhagxaan aad soo dhacday inaad ku istinjeysato istinjaaha waa iska ansaxaya laakiin hadana waa xaraam ilaa qasbiga saa xaraam ka dhigayo سورة لبادنا وحويان محرم مع عدم الصحة استنجاء الله حرمي أن أنصحين هذا كالاستنجاء بالمضعوم المحترم أوكي ولا حلا عناي ولا احترامي إن تكون استنجيس وبني آدم كأي عنايا أما جنك عناي مثلا موفر يوكلي يروتي يوكلام كو استنجيسنا يا إنا ومضعوم محترم وحويان وحرام mana ka ansaxayso istinjida ama la faham ku istinjeysanaya oo kale inaad dhahdo tayib xukunka afraad waxa weeyaan al-karah marna istinjadu waxay naqanaysaa karaaho kal istinjaa'i min ar-rih dhuusadii laga istinjeysto kale riixdii wayse ma laga hadlay istinjaa laga hadla riixdii aan ka istinjeysanaya oo kale ya riixdii aan ka istinjeysanaya sax ma ahan waa karaaho خضبك أما حكمك أفراد وحويان الإباحة الإباحة وحكم مثالي كالاستنجاء من الريح حيث كان المحل رطبا محل كيو مركي هرب قوينا بيهدان الريح تمد مركا سوكالي إن لا يستنجيستو ويبنانتها مركا سوكالي استنجوه وحو نقانايا مباح ونقانايا مركا أحكام تشمت أهنا استنجاها way ku dureersanaysaa mar waajib naqanayo mar sunna naqanayo mar muharram naqanayo iyo mar karaaha naqanayo iyo mar mubah oo naqanayo shuruudadii marka aan u soo laabano shuruudu ijzaa'il hajar dhagaxa gudidiisa shuruudadeedii 8 waa kow an yakuna inuu ahaado waaye istinjihi bi 3 ahjar 3 dhagax waxa lagu istinjeysanayo 3 dhagax inay ahaadaan waxaa tusinayo 3 dhagax inay noqdaan nahyigii saxiixa ahaa ee nabiga uu nahiyay 3 dhagax wax ka yar in lagu istinjeysto xadiidkii muslimka min xadiith Salman al-Farisi wuxuu yiri nahana rasuulullah sallallahu alayhi wa sallama an nastanjiya bi aqalla min 3 ahjar rasuulka alayhi salatu wa salam wuxuu naga reebay inaan ku istinjeysano 3 dhagax wax ka yar 3 dhagax baa loo baahan waxa 3 dhagax la mid ah hal dhagax 3diisa daraf hal dhagax oo kaliya laakiin 3 gees leh gees walba inuu kaga istinjeysto halka dhagax ayaguna waa la mid dhagxantu inay tacadudaan waxba shardi ma ah masaxaada inay tacadudaan baa shardi ah marka hadii 3 dhagax lagu istinjeysto waa nabad iyo caano ama hal dhagax oo 3 daraf leh 3diisa daraf hadii lagu kala istinjeysto ayadana nabad marhaban shardiga labaad wa an yunqiya inuu tahiriyo waaye mustanjaabihiga waa maxay mustanjaabihiga dhagaxa hadda loo jeedo waxa lagu istinjeysanayo oo dhagaxa ah al mahalla booska inuu tahiriyo meesha ay wax ka yimaadeen inuu tahiriyo oo najaasada ceenteed uu ka zuuliyo
keli waxaa la rabaa inay meesha ku baaqi noqdaan raad oo biyo mooyaano ama jilayga kuwiisa yaryarka ah mooyaano wax kale aysan zuulinaynin caynta najaasada inuu baabi'iyo hadduu haro raad yar oo jilayga kiisa yaryar ama biyo mooyaano wax kale uusan baabi'in karin taas dhib male raadkaas oo kale dhib male waako mustabahaas marka in la gaarsiiyo maxalka oo najaasadii caanteeda laga zuuliyo hadday wax hareenna inay noqdaan waxa haray raad oo kaliya oo weliba biyo la uu zuulin karo ama sigaarul khazaf jilayga kuwiisa yaryar ay zuulin karaan qodobka labaad maxaa yeelay mar haddii najaasadii meeshii aan laga dahirin istinjihii ma soo xasilin way shardiga saddexaad waxa weeyaan waa an laa yajifa najasu najaska inuusan engegin waa najaasada hadday meeshii ku qalashay maxalkii ay najaasadu ka timid haddii najaasadii ay maxalkii ku qalashay waxa weeyaan dhagax waxba kama tari karo biyo in loo adeegsado maahane dhagax laguma istinjaysan karo markaas mar hadday najaasada meesha ku qalashay tacayana almaau biyaa caynoobayo dhagax wax ka tari maayo saaso shuruudadan dhammaantood shardi ka mid ah haddii la waayo tacayana almaau baa la leeyahay biyaa caynoobayo ayib shardiga xiga waxa weeyaan walaa yantaqila najaska inuusan guurguurin bimacnaa najaska markuu soo baxaayo aad u fiiri qodobkan cinda alkhuruuj xawliga uu ku soo baxayo markii la fiiriyo cinda alkhuruuj meeshii uu najaska ku sugnaa meelan ahayn inuusan u guurin cinda alkhuruuj intuu ku sugnaa najaska markuu soo baxayo oo maxalka kaga sugnaa in ka sii badan inuusan najaska ku sii fidin intaa in ka sii badan hadduu najaska ku sii fido tacayana almaau yacni xilliga ay najaasada soo baxayso boolka markuu soo baxaayo ama qaa'idka markuu soo baxaayo meeluu ku sugan yahay cabir buu ku sugan yahay intaa inuusan dhaafin baa la intaa hadduu dhaafo tacayana almaau waa meeshaas marka uu dhaafaayo walow safxada iyo xashafadaba yuusan dhaafin cinda alkhuruuj intuu ku sugnaa inuu dhaafo lama rabo najaska way kala duwan yihiin walaa yantaqila iyo walaa yujaawiza safxatahu wa xashafatahu way kala duwan yihiin labadaas shan intiqaalka waxaa la diidan yahay waxa weeyaan najaska markuu soo baxaayo mustabaha uu ka haystay maxalka intaa inuusan wax kale ku darsanin uusan sii faafin walow safxada iyo xashafadaba yuusan gudbin markuu soo baxayay intuu ku sugnaa booskii uu haystay wax ka badan hadduu ku fido tacayana almaau waa biyaa caynoobayo saas waayo macna walaa yadra'a inuusan soo darinin waayo calayhi maxalkaa dushiisa aakharu mid kale najaska meesha ka yimid oo dhagaxa lagu istinjeynaayo waxaa la rabaa maxalka walax kale inuusan kor ooga imaanin maxalka haddii shay kale uu kor ooga yimaado shaygaa kor ooga imaanaya najaaso ha naqdo ama biyo ha naqdo ama wax kale ha naqdee wax kale haddii maxalka uu ku dul yimaado tacayana almaau biyaa caynoo waayo lanna dhagaxan waxaa loogu talagalay najaska meesha ka yimid in lagu tahiro marka najaskaan meesha ka yimid walaxan ahayn maxalka inuu kaa gaaro lama rabo walaxan najaska ahayn hadduu maxalka soo gaaro waxaas marka wuxuu noqon karaa wax kale oo najaaso ah ama wuxuu noqon karaa wax kale oo najaaso ahayn oo daahir buu noqon karaa looma ogolo maxalkaas wax kale inuu ku soo dariyo wax kale hadduu ku soo dariyo waxay doonaan ha noqdaane tacayana almaau biyaa caynoo waayo marxaban qodobka marka asagina waa qodob muhim ah waako qodobka kalena waxa weeyaan walaa yujaawiza inuusan soo dhaafin waaye najaska safxatahu mustanjiga baridiisa iyo waxashafatahu gudninkiisa tanna waxa weeyaan najaasku xashafada iyo safxada meelan ahayn inuu maxaan idhaahdaa sii gaargaarin markuu soo baxayaba
haddii awood zaa'id ah uu ku soo baxo najaska xawli zaa'id ah oo isla markaasba uu gudbo safxada iyo xashafada uu gudbo tacayana almaa'u baa la leeyahay markaas biyaha caynoo waayo maalan uu shubmaayo kale ama kaadidii xawli zaa'id bay ku soo baxday safxadii iyo xashafadii bay dhaaftay awooddii ay ku soo baxday daraaddeed tacayana almaa'u biyaha caynoo waayo markaas waa kow walaa yusiibahu najaska inuusan asiibin waaye ama maxalka maa'un biyo maxalkan oo adiga aad rabto inaad dhagaxa ku dahirto biyo inuusan kaa gaarin hal dhibic oo biyo ah ama laba dhibic oo biyo ah hadday kaa gaaraan biyahaas waxbuu kaa haleenayaa maana wax ma soo kordhinaya dhagaxii aad ku istinjaysan lahayd kuma istinjaysan kartid biyo aan ku filnayn biyuhu hadday yihiin marka waxaad ku qasbanaanaysaa biyo badan inaad raadisid oo toos aad biyaha ugu istinjaysatid yacni inuusan biyo asiibin macnaheeda waxa waaye hal dhibicoo biyaha ama laba dhibicoo biyaha maxalkii kaa gaaray waxaadna rabtaa inaad dhagaxi ku istinjaysatid sax ma aha mar hadduu meesha biyo gaaro biyo ku istinjayso tacayana almaa'u biyaha caynoo waayo wa an takuuna alaxjaaru dhagxaantu inay ahaadaan oo lagu istinjaysanayo daahiratan kuwa daahira inay ahaadaan oo wax najaasaa ama wax mutanajisa inaysan naqanin xadiidkii bukhaariga oo min xadiidi cabdillahi bni mascuud baana tusinayo nabiga calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu tagay maxallu qaa'id wuxuuna i amray 3 dhagax inaan u keeno yidhi 2 dhagax baan soo helay mid saddexaadaan raadiyey ma aanan helin uu yidhi dego ayaan u keenay uu yidhi markaasuu nabiga 2 dhagax buu iga qaatay degadiina waa tuuray uu yidhi markaasuu yidhi haadaa rigsun buu yidhi kani waa najaaso buu shuruudada hadda musanifka uu sheegay waa 8 shuruudada markaa 8 way ka badan yihiin qaar musanifka uusan sheegin baa jiro oo shaarixa uu siyaadiyey waxaa ka mid ah buu yidhi shuruudada oo musanifka uusan sheegin an yakuuna jaamidan dhagaxa inuu ahaado dhagax qalalan oon qoyneyn shuruudaday ka mid waxaa sidoo kale shuruudada ka mid ah an yakuuna qaalican dhagaxa inuu ahaado dhagax najaasada fujinaayo najaasada zuulinaayo macnaha walax najaasada zuulinaayaa la wax aan najaasada zuulinaynin oo amlas ah qasabkii iyo dhaladii oo kale ma naqanayaan wax lagu istinjaysan karo waxaa kalaa shardi ah an yakuuna hayra muxtaramin muxtaram hayrkii inuu ahaado ma banaana in lagu istinjaysto wax muxtaram ah madcuum aadami khubsigiioo kale ama madcuum jinni laftiioo kale in lagu istinjaysto ma banaana intaba waxaa ku soo arooray nahyi baa ku soo arooray intaan marka hadda uu musanifka noo sheegay waxa weeyaan qofkii rabo in uu ku istinjaysto dhagxaanta oo keliya uu biyaha iska daayo shuruudadaas inuu soo buuxiyaa laga maarmaan shuruudadaas inuu soo buuxiyo baa laga maarmaan waxyaalo fara badan buu sheekha ka tagay oo ayaga maxaan idhaahdaaye sunnooyin ah oo qofka xaajaysanaayo laga rabo inuu la yimaado oo ayaguna maxaan idhaahdaaye muhim ah waxaa ka mid ah qofka intuusan gelinba maxallu qadaa'i alxaaja meesha uu xaajada ku gudanayay intuusan gelin inuu maalan nacleen uu soo qaato dacas inuu soo qaato madaxa inuu soo asturto oo koofi ama cimaamo uu soo saarto markaa kadib le inuu musqushi galo waa sunno arrinkaa inuu sameeyo waxaa sidoo kale sunnooyinka ka mid ah dhagxaanta qofka uu ku istinjaysanayo marka horeba inuu diyaarsado ama biyaha uu ku istinjaysanayo marka hore inuu diyaarsado waxaa khilaaful adab ah inaad musqushi iska gasho adiga oo aysan kuu diyaarsaneen waxa aad ku istinjaysan lahayd biyihii kuma diyaarsano dhagxaantii kuma diyaarsano arrintaa marka waa arrin oo ayadana sunnada khilaafsan waxaa sidoo kale sunnooyinka ka mid ah qofka markuu musqusha galaayo cinda dukhuul inuu lugta bidixda ah uu hormariyo markuu soo baxayana midigta inuu soo hormariyo waxaa sidoo kale sunnooyinka ka mid ah walax ilaahay dikrigiisa uu ku qoran yahay inuusan qofka musqusha la galin dikriga ilaahay ama dikriga rasuulka ama magac walboo mucadam ah wax uu ku qoran yahay haddii jeefkaaga ay ku jiraan waraaqo oo waxyaalaha sidaas oo kale ay ku qoran yihiin
أما سدا سوكله إن أتسكب حصاد إسكبت ولا ذكر إلهي أما ذكر رسولك أما اسم معظمة وكقرية إن هذا المستشفى لجل رسولك عليه الصلاة والسلام وحولهانجري خاتم فراتب ولهانجري وأيكو قرنتها نقشدهان لغو نقشدي محمد رسول الله خاتم كامركو نبيغا مستشفى قال أيو إسكبت حنجري إسكبت جيري مركو مستشفى قال marka inaad iska dhigtaa wanaagsan hadii midlan jeefkaaga uu ku jiro mobile quraan uu ku jiro kale inaad iska dhigto adigoo ixtiraamayo quraanka meesha ku jiro sidaas oo kala wanaagsan tayib waxa sidoo kale mustahab ah qofka markuu musqusha galayo inuu yiraahdo allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith illa musqulaha mahallu shayatin wa marka shayatinta in liska xiro ilaahu adigan ka magan galaya shayaadiinta kuwooda labka iyo kuwooda dhadiga waxaad arkaysaa shayaadiinta ku soo deega mararka qaar gabdhaha iyo dumarka markii la warayso halkeeba ka soo raacdeen markii la ilaalo waxay tilmaamayaan musqushiyan ka soo raacnay oo kale illa meeshu waa meel oo ma'wa shayaadiin ah markii la galayo marka waxa wanaagsan in shayaadiinta la iska xiro oo adkaarta la akhristo بسم الله اللهم إني أعوذ بك من الخبث والخبائث سدا صوك لليلة وحاصدوا كلا آداب تكمد أقفك هل مر إنه صن إسقابين مركو نحجله ترتيب إنه إسقابي شيئا فشيئا مر والبو مرض وسيك ريال عينه إنه أصيغن السيفر يسنا معنا أيضا وحي كمد تهي آداب تكمد تهي أصيغوا التاجن إنه صن إسقابين شيئا فشيئا إنه مرض إسقاك رياله أصيغن مركب فردقي وأسي لبانا معنا waxaa sidoo kale aadaabta kamid ah qofka inuu san qiblada qaabilin qibladana uu san u dubur jeedinin markuu kaadinayo iyo markuu saxaroonayo bal meeshu meel banaan haday tahay istiqbaalka iyo istidbaarka xaraam bay naqanayaan laakiin xamaamkan dhisanon anaga garanayno dhixdii markay tahay istiqbaalka iyo istidbaarku waxay naqanayaan wax karaaha ah oo laga fiican yahay un bay naqanayaan waxaa sidoo kale aadaabta kamid ah qofka intuu xaajada u fadhiyo inuu san hadlin u aamusnaado hatta hadii la salaamo inuu san salaanta radinin haduu hindhiso alxamdulillah inuu san dhihin adaan haduu maqlo inuu san ajiibin adaanka yani xaaladaas asiga uu ku dhix jiro ma ahan xaalad dhikri ilaahay iyo hadal munaasib u ah ma ahan waxyaalaha qofka inuu iska ilaaliyo markuu fadhiyana dhanka bidix inuu u bato oo lugtiisa bidixda ah inuu cuskado ayaduna waxay kamid tahay aadaabtay kamid markuu istinjeysanaayana in gacanta bidixda uu isticmaalo bidixda inuu ku istinjeysto oo midigta uu san ku istinjeysanin markuu ka soo baxayana musqusha inuu yiraahdo ghufranaka alhamdulillahi alladhi adhaba anni al-adha wa afana ilaahu dambi dhaafkaaga waxa mahad iskale allahi qurunka iga tajiyay ina caafimaadiyay wixii adiga aad cuntay iyo wixii aad cabtay wixii jirkaaga waxtar u lehna jirkaagu ilaahay kugu baaqi yeelay wixii adiga ku dhibi lahaa ee caafimaadkaaga dhibi lahaana ilaahay uu ka soo saaray kolka ilaahay uu ku mahadsan yahay alhamdulillahi alladhi adhaba anni al-adha wa afani waxa mahad iskale allahi qurunkii wixii dhibi lahaa iga tajiyay caafimaadna isiyay sida inuu yiraahdo tayib waxyaalaha soo dhan marka qofka inuu ka warqabo uu ilaaliyo aad bay muhiim u tahay waqtiga yaa dhamaaday faslun furudul wudu'i sita hada wa billahi tawfiq wallahu subhanahu wa ta'ala a'la wa a'lam